Waad salaamantiin dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo maqalkayga idiin soo gaarayo. Waxaan maanta ka hadlaynaa barnaamij kaas oo ku saabsan xijaabka in ay dumarka qaataan, kuna dhiirigelinayno inay dumarka qaataan. Sidaan wada ognahayba dumarka Soomaaliyeed dumarka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa in ay qaataan xijaabka kaas oo u ah sharaf, asturnaan iyo wax waliba. Waxaana ku dhiirigelinaynaa kuna boorinaynaa dumarka inay qaataan xijaabka sababtoo ah mar waliba waxaa muhiim ah inaad sharaftaada iyo cawradaada dhowrato. Taasina waxay keenaysaa inaad qaadato amarka Ilaahay. Haddii aad amarka Ilaahay qaadatana waxay kugu boorinaysaa kuguna dhiirigelinaysaa inay sharaftaada dhowrsanaato kaana leexdaan dadkuna aysan kugu mashquulin. Marka waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan qaadano xijaabka waliba qaas ahaan dumarka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Xilligan waxaa nagu sii badanaya naguna sii kordhaya inaan xijaabkeena turno, sharafteena aan gadano, kuna daysano dadka reer galbeedka ah. Ma ahan inaan sameyno midaas sababtoo ah waxaan nahay dad muslimiin ah